duucan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada warkii habeenimo ee telefishinka Somali Channel oo idinka imanaya xarunteega dhaxaan ku leenay magaalada Hargeysa. Warkana haduu rabiidmo waxay idin la socodsii doontaa aniga oo Mulkheyr Saciid Caliya. Qodobada warkayga ugu door karoona waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadiisa ayaa ka qayb galay madasha shirka wadatashiga Soomaaliya oo ka furmay magaalada Dhuuse Mareeb. madaxweynaha Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdina wuxuu ka qayb galay 72 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Soomaaliya. madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliya ayaa ka qayb galay furitaanka shirka dib u eegista wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliya oo ka furmay magaalada Boorama. golaha guurta Soomaaliya oo cayimay bilowga iyo dhamaadka muddo xilliyeedka golaha wakiilada Soomaaliya. madaxweynaha dalka Mareykanka John Biden ayaa cambaaray afgembigii military ee ka dhacay dalka Myanmar. qodobadaasi waxay qodobada warkayga ugu door karoon qodobada iyo qodobo kaleba u diyaar garooba.